dawladda Puntland ayaa Soomaaliland waxa ay ku eedeysay inay Soomaaliland xasuuq baan ku hayso ardayda wax ka barata gobollada Soomaaliland oo ay ku qiyaastay tiro gaadhaysa 900 oo arday, waxauna ardaydaasi ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan una soo wareejistaan waxbarashadooda. Waana kan isagoo ka hadlaya. Maamulka Soomaaliland wuxuu sheegay in la laayo ardayda ku dhaqan jaamacadaha wax ka barata Soomaaliland. Ardadaas tirokoob guud oo aan samaynay waxay gaarayaan tiro 900 ah, 514 waxay joogaan Boorame, 310 waxay joogaan Hargeysa. Waxaan ardada u sheegaynaa inay ku soo noqdaan guryahoodii. Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha ay wax ka dhigtaan inay u soo wareejiyaan semestaradoodii iyo curriculum-koodii. Si sharaf leh baan uga codsanaynaa si ay iyagoo bad qaba guryahooda wax ugu bartaan. Taasi waa ardayda. Waxaan kale u sheegaynaa shacabka Puntland ee qurbaha ka imaan jiray iyo shacabka gudaha ku jira intaba inay soo food saartay khatar ah in maamulka Soomaaliland ku dhawaaqay la laynayo shacabka Puntland.